كلتي وناكسن خيارت الدعوان يساعد ميلك السؤال توقتان رمضان كريم مركلة وحد نقرأ سوقتان تلفزيون كسلام سومالي تي في وادمر والبا وقبرتين وحيا بها الدنيا كان عيا كوهوس تلا وراركا ووين إلى ياب كلي سعون عيا إمبغن ونقام إذا أنا إلا سعون ورباهن ذا غار كيدا إساقا سوطاقان وراركاس يسيو كلي حالة ها سومالي ذا هدوما ما داما إنو كوچر نو بيشا براكيسان رمضان برنامج كينا سلام سومالي تي في وحان إذن كوكوسو قد بيدونا تدكن عدو تشيدان وفلسطينيين وحي ربان إلي كدو كدان صلاة دي جمعها إمانتي مسجد كبركيسان الأقصى لكن يهود ويدي دي ما كدو كنيسان أي تري وحي أصما يستي جد قويو تدك إنتي أي ربتي أي فسحي سي إنت كلنا كريه نقول أبتا أي إلهي ما أنت والجمعة bisha ramadaanna waa labo waa jimcihii ugu horeeyay ee bisha barakeysan ee ramadaan dadka falastiiniyiinta dhibaatadan ayaa haysata warbaahinta adduunka gaar ahaan kuwa reer galbeedka in badan oo naga mid ah aanu aad ula socono waxa kan ma ka hadlaan iyo dhibaatada dadkan haysata aaway xuquuqdii aadanaha aaway dadkii lahaa waxaan u doodeynaa xuquuqda dadka dulman aaway dadkii lahaa diimaha iyo waxa kan qof walba diintiisu xor u yahay aaway waxaa la arkaa in badan oo naga mid ah masaajidyo iska daayay kaniisado waddama islaama inay ku yaalaan oo aan lagu dhibaatayn dadka diimaha haysta oo qof walba uu tago kaniisadiisa ka soo baxo marka dhibaatada dadkan haysata ayaan ku soo qaadanayaa barnaamijkeena salaam soomaali tv maanta oo taariikhdu tahay afar iyo labaatanka bisha maarso sanadka laba kun iyo saddex iyo labaatan haddaba dadkan waxaa barnaamij ka diyaariyey telefishinka aljaziira maanta oo jimco ah waxa uu tegay meeshii laga galayay masjidka barakeysan ee al-aqsa dadkan maanta waxay ahayd jimcihii ugu horreeyey bisha barakeysan ee ramadaan waxay tageen masaajidka si ay salaada jimcaha ugu soo tukadaan waa loo diiday ma geli kartaan nin da'diisu ay ka yartahay konton iyo shan sano oo raga ma geli karo haweenkana konton sano wax ka yar ma geli karaan sababtu maxay tahay dadkan muslim ma ahan miya dadkan meesha maxay u yimaadeen sabab konton iyo shan sano qof ka yar masaajidka ma ku dukan karo haweenay konton sano iyana ka yar masaajidka ma loo daynayo waxaa loo dhigay sida aad halkan ka arkaysaan jidgooyadana loo dhigay iyagiyoo dhan way isugu tageen halkan sidaad arkaysaan qof walba wuu yaaban yahay wuxuu sugayaa salaadii masaajidkii inuu galo sidaasaa loo ciqaabayaa dadkii oo magaalada iskaga kala yimid magaalooyin kala duwan waayahay marka ciidamada israa'iil ayaa lasoo dhoobay meesha si ay dadkan iyo ugu dhibaateeyaan masaajidka inay qofku uu sida uu doono ugu soo tukado marka telefishinka ayaa wuxuu ka sameynayaa sidaad arkaysaan warbixin aad cajiib u ah waxyaabaha telefishinkan uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid a sidan waa ujeedaa ciidankii waa lasoo dhoobay meesha waa ciidamadii israa'iil waxay dhigayaan jidkii biray dhigayaan dadka waxay u ogolaanayaan iyagu ay doonayaan inay u gudbiyaan masaajidkii waa kaas halkii looga sii gudbaayey dadka waayeelada ah basaa loo gudbinayaa nin da'diisu ka weyn tahay konton iyo shan sano ayaa geli kara iyo dumarka da'doodu ay ka yar tahay konton sano marka mushkiladaasaa marka halkan ka jirta dadkan dhibaatadaasaa haysata ilaa haddana ma jiro dad u halgamaya waxa keliya ee noo bannaan waxay tahay inaynu dadkan u ducayno inaynu dadkan aan idhaahno ilaahayow dadkan dhibaatada haysata ka dulqaad waa bil ramadaan qof kastoo naga mida fadlan u duce haddaad nagala socoto facebookgeena salaam soomaali t v iyo youtube channelkeena salaam soomaali t v
وبالرمضان قف ربا دعادي سوى مهيم إنو إلهي أبريو داد كان مشكلة دا هايستا إيا نبكا هايستا إيا سيدا اللو غلايو ووچيدان قف كي يوغرغي سيكا سوى بحاي إنو صلاة جمع سوتو كدا أسوى بحاي هدي چك بوينت لو دكتاكوران أو ليرادو وريا كان آي دي غاغا أما أغوصي غاغا أغوصي غا مركو ديبو ليرا هدا ركتا كنتون يسان سنو واكير تهي غرغاغا كنقو هدا دومر تهي كنتون سنو كير تهي غرغاغا كنقو بلا عليكم اتكا الله يسلم جرد لبعتا دات كان لو جيسان آي فيري وحا سو أسكرا وحي أسوا شقاتا غان إني دات كان مساجد كوريستاغا مساجد كإلهي inay dadka ka hor istaagaan ayay meeshan soo balansadeen dadka ka sii gudbaya arag meesha waa dad waayeela kaliya ayaa gudaha la gelinaya dadkii kale waa la celiyay kulligood waa kuwaas dad wada cirro leh ayaa halkaa ka sii gudbaya daawadayaal barnaamijkeena koobnaa salaam soomaali t v aan idinkaga soo gudbiyey dhibaatada dadkan falastiiniyiinta haysata weliba tii ugu dambeysay ee maanta oo jimco ah ku qabsatay masjidka barakaysan ee Al-Aqsa waa ujeedaan haddaba ha loo duceeyo dadkan mar walba ilaahay u weydii duco in ilaahay dhibaatada haysata uu ka dulqaado qof kasta oo muslimna ducadiisu waa muhiim inuu dadka kale muslimiinta u duceeyo mar kale waxaan idin leeyahay ikhyaartana daawanaysay waxaad la socoteen telefishinka Salaam Soomaali t v oo aanu macluumaadkan idinkaga soo gudbinaynay anigoo cabduqaadir maxamed cashir nadaara ayaa idinla socodsiinayay inta aan barnaamijkan la mid a ku kulmayno haddii allah uu dili ka raali noqdo waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.